maanta waxaanu kastamarka somaliland team ugu bishaaraynaynaa inaanu samayno qiimo dhimis 120% kastamarkii hore oo noo sii joogay iyo kastamarka cusub waxaan leenahay welcome. waxaa kaloo wax badan ka bedelay qaabkii aan u shaqaynaynay. insha allah kastamarka somaliland waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. qiimo dhimistaasina waa tii sanadlahayd ee nagu talagalay sanad walba inaanu qiimo dhimis samayno. mar kastana waxaan diyaar u nahay raalligelintiina iyo shaqo nadiifa inaanu idin samayno insha allah. aad baan idiin soo dhoweynaynaa.